الرحمن الرحيم مقعيق عبد المالك محمد أسكر indhaweyd baa dukaamada ku yaala gobolka Minnesota ayaa waxa ka dhex muuqday dukaamo markaasi ay leeyihiin dadka iyagu foreign-ka ama markaasi soo degay indhaweyd gobolkan Minnesota. Dukaamadaasi ayaa waxa dad badan ay isku raaceen inuu markaasi uu horkacayo ama hormud uu yahay suuqa la magac baxay Hollyland. Hollyland ayaa markii hore waxa uu ahaa dukaan yar ka bacdina uu noqday dukaan weyn ka bacdina heer uu gaaray in markaasi laba loo kala qaybiyo midna laga furo northeast-ga midna markaasi laga furo south-ka magaalada Minneapolis meesha iska gooyaan Lake-ka xarunta weyn ee bilka cusub ee hadda la furay. haddaba Hollyland waxyaalaha uu ku caanbaxay ma ahayn inuu markaasi qalab cusub ee waxa weeye habka cunada ay u kariyaan iyo habka ay u soo dhaweeyaan dadka markaasi macaamiishooda ah. mar aanu Hollyland booqanay oo aan dhowr sawir iyo video halkaasi aanu ka soo qaadnay ayaa waxaanu ka dhex muuqday shaqaalo markaasi ku hadlay afka Soomaaliga. dukaankaasi waxa aad moodaa inay ka shaqeeyaan runtii markaad eegto ajnabiye kala duwan oo ku hadlaya luqado kala duwan. taasi waxa markaasi ay u sahashay in uu markaasi helo macaamiil runtii aad iyo aad u badan oo qolo walbaaba qoladooda markaasi ay la macaamilaan. Hollyland si kastaba haatee waxa markaasi uu sii fiday in uu adeego isagoo oo aan meesha kaliya lagu cunanay in markaasi aad ka soo dalbato banaanka laguna keeno haddii aad leedahay xaflad shir iyo waliba haddii aad leedahay barnaamij kale. Hollyland marka waxa uu haatan la tartamaya dukaamada waaweyn ee ku yaala gobolka Minnesota haddii Allah wadolana ogolaado waxa ay yiraahdeen waxaan higsanayna in dukaamada sida Carrefour oo kale aanu markaasi furno oo ay ka adeegtaan dadka iyagu markaasi aanan u dhalan aan ku dhalan wadankan laakiin se iyagu ka yimid meel kale ee jecelna cunadoodii in ay markaasi iyo dhaqankoodii ay isla haystaan. si kastaba haatee kaliya ma ahayn dadkaasi cunaan laakiin hadda marka aad aragto ama sawirada ama videoga waxa ka dhex muuqda dad ajnabi oo runtii xiisaynaya cunada kala duwan. haddaba Hollyland waxa uu leeyahay haddii aad tahay Soomaali oo degan tahay gobolka Minnesota ama shaqo raadinaysid waxaanu leenahay gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada ayuu idin leeyahay ninka madaxda ka ah Hollyland.